waxa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada jigjiga dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida ee ku sugan caasimada kulankaasi oo ka dhacay hoolka madaxtooyada ee magaalada jigjiga dhalinyarada oo kulankoodan ka soo saaray bayaan afar qodob ka kooban ayaa waxay ku bilaabeen bayaankooda sida tan waxaan dhaleeceynaynaa weerarka gardarrada ah ee argagixisadu ay ku soo qaaday deegaankeena waxaan bogaadinaynaa jawaabta laga bixiyay iyo hawlgalkii lagu burburiyay argagixisada waxaan dawladda iyo shacabka ugu baaqaynaa in ay kordhiyaan fujignaanta iyo ka hortagga falalka lagu rabo in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo xasiloonida deegaanka waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeynayno hay'adaha amniga ee deegaanka dhanka kale madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar oo ka soo qayb galay xafladan ayaa ka jeediyay khudbad aan meesha la ekayn dhalinyarada qaarkeedna ay ka muujiyeen caro kadib markii uu ku dheeraaday faallo uu ka bixinayay magaca loo yaqaan dawladda deegaanka Soomaalida taasi oo qaabkii uu u fasiray ay dhalinyaradu caro ka muujiyeen mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa ka sheekeyay hadal hayn dhawaanahan ba ka socotay baraha bulshada oo Facebook-yada la iskuula wadaagayay magaca loo yaqaan dawladda deegaanka Soomaalida kuwaasi oo kuwa Mustafa taageeraya aad u buunbuuninayeen inaan la dhihi karin Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogadenia halka ay garab dhigeen Soomaalida Itoobiya Soomaalida Ogadenia iyo Soomaali Galboodba ay ku sheegeen saddex magac oo qaldan dhalinyaradii ka soo qayb gashay xafladda ayaa dareen cadal ka muujisay khudbada Mustafa ee uu ku soo bandhigay wixii maalmahan baraha bulshada ka socday dhanka kale waxaa magaalada caasimada dawladda deegaanka Soomaalida soo gaadhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdi Aziz Xasan Lafta Green kaasi oo dhawaanahan la sheegay inuu ku sugan yahay xira ciidan oo ku taala magaalada Goday kadib markii diyaarad kuwa ciidanka ah lagaga soo qaaday deegaanada uu maamulayay lama garanayo waxa ay diyaaradaasi u soo qaaday sababta ay Goday uga dejisay iyo waxa uu hadda jigjiga u yimid waxa ay Mustafa ka wada hadleen iyo socdaalkiisa su'aalaha ku xeeran Madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa bedelay mowqifkiisii ahaa diidmada xukuumadda cusub ee dhawaan uu soo dhisay ra'iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in ay wali jirto tabashadii beel ahaan ay ka qabeen balse wuxuu tilmaamay in ay wada hadleen ra'iisul wasaaraha ayna ballameen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu sidaasi daraadeed u bedelay mowqifkiisa una taageeray xukuumadda cusub isaga oo hambalyo u diray ra'iisul wasaare Xamse. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay inay muhiimadu tahay isqancin uuna horay u socdo qaranka Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaare Xamse xukuumaddiisa iyo madaxweynaha. Maalin dhaweyd aniga iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug waxaanu soo saarnay dhaliil haddana intaanan sixinta la gaarin waxaan wada hadalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaanuna ku heshiinay in tabashadaasi wax laga qabto xalkeedana uu jiro qarankana hore u socdo oo aan isbaaro iyo lugooyo loogu samaynin ayuu yiri mudane Maxamuud Sayid. Madaxweyne ku xigeenka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukuumaddan cusub ay hortaalo hawl adag loona baahan yahay in lala shaqeeyo. Xukuumaddan xilliga dalka uu marayo xagga amniga, midnimada bulshada, dhaqaalaha, abaarta, mushkiladaha ku hareereysan, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Xukuumaddan waxaa laga filayaa iyadoo arintaasi ay ku xisaabtamayso waayo aragnimo ay jirto marka la fiiriyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka iyo xukuumadda inteeda badan. Xuquuqaalu ah in laga fikiro sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi ayuu sii raaciyay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo shalay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa ballanqaad u sameeyay dhigiisa dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib wada hadal dhanka taleefanka oo dhexmaray Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in Turkiga uu sii wadi doono isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay sida uu mar walba Turkigu u garab taagan yahay Soomaaliya wada hadalkan dhanka taleefanka ah ee labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya wax ka yar hal bil markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ankara kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga halkaasi oo ay mas-uuliyiintani ku galeen heshiisyo kala duwan Turkiga waa saaxiibka muhiimka ah ee Soomaaliya wuxuuna tababaraa ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya waxaana sidoo kale uu taageeraa miisaaniyadda dhanka dawladda federaalka Soomaaliya
Ankara waxay hadda tababartaa kumanaan ciidamo gaar ah oo isugu jira military iyo police waxayna ku tababartaa xerada Turkisom. Saldhigga Turkisomi oo ah midka ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay meel waddankiisa ka baxsan, kaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dawladda Turkiga ayaa mashaariic kala duwan ka fulisa Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsan jidadka laamiyada ee dhexmara caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa cambaareeyay dilalka 4 nin oo muslimiin ah oo ka dhacay gobolka New Mexico, kaasi oo booliisku ay sheegeen in laga yaabo inay xiriir leeyihiin. Waxaan aad u cambaareynayaa, aadna uga murugaysnahay dirilka 4 nin ee muslimiinta oo ka dhacay gobolka New Mexico, ayuu qoraal u bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku yiri madaxweyne Joe Biden. Inta aan sugayno baaritaanka buuxa, waxaan u ducaynaynaa oo aan la jirnaa qoysaska dhibanayaasha, waxaana maamulkayga uu si buuxda u garab taagan yahay bulshada muslimiinta ah. Weerarada nacaybka ah meel la ugama bannaana Ameerika, ayuu yiri. Booliska gobolka New Mexico ayaa sabtidii sheegay inay baarayaan dilka 3 nin oo muslimiin ah, kuwaasi oo hadda ay sheegeen inay tuunsan yihiin inay la xiriiraan dil nin kale oo ka dhacay sanadkii tagay. Booliska ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in meydka ee dhibanihii ugu dambeeyay ay jimcihii heleen. Booliska ma aysan shaacinin magaca ninka, hase yeeshee waxay sheegeen inuu ku jiro da'da 20-aadka, uuna yahay muslim asal ahaanna ka soo jeeda Koonfurta Aasiya. Baarayaasha waxay rumaysan yihiin in dilkii jimcihii laga yaabo inuu xiriir la leeyahay dilalka 3 nin oo muslim ah oo ka soo jeeday Koonfurta Aasiya, ayaa lagu yiri bayaanka. 2 ka mid ah dhibanayaashii hore ayaa la sheegay inay rag ahaayeen ka soo jeeda dalka Pakistan oo da'daadu kala ahayd 7 iyo 20 iyo 41 sano jir, meydkoodana la kala helay 1 Agoosto iyo 26 Julaay. Maxamed Alfaas Xuseen oo ah 27 jir, agaasimaha qorsheynta ka ahaa magaalada Isbenola kana yimid dalka Pakistan asal ahaan, ayaa isniintii hore lagu toogtay bannaanka dhisme uu ka deganaa magaalada. Sidoo kale Aftaab Xuseen oo ahaa 41 jir, ayaa isagana la toogtay, meydkiisana laga helay 26 Julaay isla magaalada. Baarayaasha ayaa isku dayaya inay ogaadaan haddii ay dilalkani xiriir isla leeyihiin dilka Maxamed Axmed oo ka soo jeeday Afghanistan, isna la dilay November 7, 2021 oo ka dhacay bannaanka xarunta ganacsi ee ay ku lahaayeen isaga iyo walaalkiis magaalada. Booliska ayaa sheegay in ay qof kasta oo ka hayo xog ku saabsan arrintan uu la soo xiriiriyo, waxayna sheegeen inay FBI-da gacan ka siinaysa baaritaanka arrintan. Dilalkan beegsiga muslimiinta deggan gobolka New Mexico waa wax aad looga caroodo oo aan la aqbali karin, waxaa sidaasi barteeda Twitter-ka soo dhigtay Michelle Lujan oo ah bala saabka gobolka. Waxaa intaasi ku dartay in saraakiil booliis oo dheeraad ah la keeni doono magaaladaasi si ay gacan uga geystaan baaritaanada. Dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo xilitabinteena wareedi halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Sakriisha Cabdiraxmaan. Tan iyo intaynu xilitabinteena wareed ee tan xigta ku kulmi doono, waa anagoo ah Bahda Radio Xurriya, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.